dibadda ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Ethiopia mudane Demaqa Mekonnen ayaa diblomaasiyiinta caalamka ugu baaqay in ay kooxda xumaanta ku sifaysan ee TPLF dhibaatooyinka kala duwan ee ka wado ay tahay dhibaato qalalaasa iyo waliba dhibaatooyin saameyn weyn ay ku geysatay dalka ay ku doonayso inay rabshado iyo dhibaatooyinka abuurto halka ay dowladda Ethiopiana ay ka wado hawlgal ballaaran oo islamarkaasina ay sarreynta sharciga ku xaqiijinayso oo islamarkaasina dalka ay ku nabadaynayso waxaana uu ugu baaqay wasiirka arrimaha dibadda mudane Demaqa Mekonnen inay diblomaasiyiintu doorkooda ka qaataan sidii ay caalamka beesha caalamka ugu soo bandhigi lahaayeen doorka Ethiopia ka wado sidii ay u ilaalin lahayd sarreynta sharciga oo islamarkaasina amniga iyo nabadgelyada gaar ahaana deegaankaasi Tigray oo loo dabargooyn lahay kooxda TPLF ee xumaanta ku sifowday ay u baabi'in lahayd ay ku jirto shacabka ku dhaqan magaalada Waja ayaa sheegay in laga guuleystay isla markaasina kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF dhibaatooyin kala duwan ay geysatay waxaa ka socota isla markaasina dhibaatada kala duwan ee tooska lagu wado shacabka Waja ayaa sheegay Cabdullaahi Rabi ayaa soo koobaya ciidamada gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Ethiopia ayaa kooxda argagixisada ee TPLF ku xoreeyay aagaga loo yaqaano Waja iyo Tumuga. Dadweynaha goobahaasi ku nool ayaa soo dhaweyn diiran u fidiyey ciidamada gaashaandhigga ee guusha goobooda ku soo gaadhay ee cadowga ku xoreeyay. Dadweynaha ku nool magaalada Waja ayaa ka hadlay afduubyadii iyo cadaadisyadii ay kala kulmi jireen kooxda xumaanwadaha ee TPLF. Haweeneydan waxay leedahay sida dameeraha ayay noo arki jireen oo aan noomayna arki jirin dadka oo kale iyaga waxaan ku tilmaami karaa anigu ma garan karo erey aan ku sheegana ma garan karo waxay ahaayeen kuwa dad u eg laakiin shayaadiina korka ama dubkooda sare dad buu u eg yahay laakiin gudahoodu xumaan baa ka buuxda ayay tidhi ninkani waxa uu kooxdaasi TPLF ku tilmaamay dhiigmiirato hurdala'aan ku riday weeyaanadu waa dhiigmiirato dhab ah oo dhiigga shacabka ayay fuuqsatay ilaahay baa naga soo gaaray dhibaatooyin waaweyn ayay nagu han jireen si xor ah looma hadli karaynin dhibaatooyin badan ayaan haystay way mahadsan yihiin ciidamada gaashaandhigga iyo dowladduba qaar kale oo dadkaasi ka tirsan waa dadweynaha ku nool magaalada Waja ee ciidamada gaashaandhiggu ay TPLF ku xoreeyeen ayaa sheegay inay TPLF-tu habeen habeenkii garaaci jirtay si bilaa sababa waxay dadweynahaasi ay shucuubaha kale ee degan goobaha weli gacanta ku hayso kooxda TPLF ay ugu baaqeen inay wada shaqayn la yeeshaan ciidamada gaashaandhigga ee dalka iyaguna si la mid ay uga xoroobaan dhibaatooyinka haysta dadkaasi waxay caddeeyeen in guusha ciidanku ay u keentay hawo caafimaad qabta kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF ayaa la sheegay inay caruurta da'da yaryar ay u adeegsato inay ciidannimo ay ku hawlgeliso arrintaasina dhibaato weyn ay ku tahay shacabka deegaankaasi Tigray Nasruddin Xasan ayaa soo koobaya burcadda TPLF ayaa loogsoon yahay in muddo ka badan 40 sano ay ahaayeen kuwa keliya ee ka faa'iideysta arrimaha siyaasadda iyaga oo gabaad ka dhiganaya inay yihiin kuwa ka shaqaynaya maslaxadda shacabweynaha ummadda reer Ethiopia iyo kuwa deegaanka Tigray balse horumarka ay muddada dheer ku baaqayeen waxa uu ahaa mid keliya ay ka faa'iideystaan shakhsiyaadka tirada yar ee maamulka hayay oo hal qoys ahaa araye tisfaye oo ah wariye ay warbaahinta qaranku ay wareysatay ayaa waxa uu sheegay in ubadka ay dhaleen mas-uuliyiinta TPLF ay waxbarashada u diri jireen meelo badan oo caalamka ka mid ah marka ay soo laabtaanna ay haystaan ballanqaadyo cad oo ah in ay noqonayaan milyaneero wariyaha ayaa waxa intaas ku daray in shakhsiyaadka dabada ka riixaya dagaalka ayna faa'iido ugu jirin ummadda Ethiopia ayna yihiin kuwa caruurta ay dhaleen gaarsii xeer sare isla markaana raba in ubadka deegaanka Tigray ay u adeegsadaan ciidan ahaan qaar ka mid ah da'yarta ay hubaysay TPLF oo isku dhibay ciidanka dowladda ayaa waxay sheegeen in xitaa ayna fahmi karin sababta dhabta ah ee u dagaalamayaan kuwaasoo waqti xaadirkan ay ka soo gaadhay dhibaatooyin la xadle warbixino kala duwan oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in caruurta ay dhaleen qaybaha ka mid a shacabka Tigray ay kooxda burcadani u adeegsanayso dagaal halka caruurta ay dhaleen TPLF ay ku raaxaysanayaan hantidii ay ka dhaceen shacabweynaha reer Ethiopia saraakiisha TPLF ee isla markaasina ee gobolku ka sii dhacayo ayaa waxay cambaareeyeen isla markaas ammaan soo jeedin ciidanka gaashaandhigga iyaga oo ay khaldamaya oo hadalkoodu uu yahay
mid naxdin ay ka muuqato isla markaasina aanay daacad ka ahayn inay ammaanaan ciidanka gaashaandhigga. Nasruddiin Xasan ayaa mar kale soo koobaya. kooxda burcadda ee TPLF waa mid ku caan baxday kala qaybinta iyo isku dirka ummadda reer Itoobiya. siyaasadda qaawan ee TPLF ayaa ah mid ku salaysan halku dhegna u ah haddii aanan jalin waddanku ha burburo. hogaamiyaha macangaga ee gobolkiisu sii dhacayay TPLF Debresion ayaa isaga oo ku naaloonaya weerarka ay u geysteen ciidanka saldhiggood yahay waqooyiga dalka ayaa hadallo isdhexyaac ah ku sifeeyey ciidanka gaashaandhigga ee waqooyiga dalka kaas oo ammaan kala duldhacay. hadalka Debresion ayaa u muuqda mid ka keenaya xaaladda uu ku jiro. kawji haylga saasro yarasun zeegaami ma taasraawit linoor ay jilin geet aynta galaabitoshoonal saraawit lahga mangist lahizb yaqoomana. waxaa kale uu caddeeyey hogaamiyahani in ciidanka Itoobiya ayna ahayn kuwa ay taageeraan ama gargaar ay ka helaan shisheeyaha. saraakiisha burcadda ee TPLF ugu sarsareysa oo ka hadlay xaaladda taagan ayaa baahiyey hadallo been abuur ah oo ka dhan ah ciidanka gaashaandhigga kuwaas oo ay ku sheegeen in ciidanku uu waxyeelo soo gaarsiiyey shacabka Tigreega. qaybahan ka midka ah ururka TPLF waxa ay si cad u qirteen in weerar bareer ah ay u geysteen ciidanka iyaga oo ku andacoonaya inay tahay tallaabo wakhtigeeda ay qaadeen. kooxdan oo carabkoodii isqabanaynin ayaa siyaabo kala duwan uga waramay weerarka u geysteen ciidanka. guud ahaan kooxda ayaa dhufays ka dhiganaya iyaga oo isku ekeysiinaya inay difaacayaan shacabka Tigray balse dharbaaxa kala duwan maalmihii ugu dambeeyey kala kulmayay ciidanka gaashaandhigga ayaa waxay wakhti xaadirkan la ildaran yihiin jugta ay soo gaarsiiyeen ciidanka qaranku. waxaan warbixin idinka haynaa shaqsiga la yidhaahdo Herman oo islamarkaasina si weyn u taageeri jiray kooxda TPLF ee islamarkaasina xumaanta ku sifooday ayaa warbixin isaga ku saabsanna waxaa noo soo koobaya Cabdullaahi Rabi. Herman Cohen oo caan ku ahaa taageeridda iyo qarqarinta xumaanta iyo xadgudubyada ay geysan jirtay kooxda xag jirka ee argagixisada ee TPLF tan iyo xilligii ay awoodda maamulidda Itoobiya qabsatay ayaa markana baahinaya qormooyinu kooxdaasi taageerada u hayo ku muujinayo. Herman Cohen wuxuu soo ahaa kaaliyaha wasiirka arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. 72-kii sane ee lasoo dhaafay ee kooxdaasi xumaantu ay dalka la degtay ee xadgudubyada fidsan geysan jirtay kuwa taageeri jiray ee ceebooda qarqarin jiray ma ayna ahayn keliya kuwa dalka gudihiisa ku sugnaa balse waxaa ka mid ahaa kuwa ajnabi ah oo ka mid ahaa uguna weynaa Herman Cohen waa siyaasigaasi Maraykanka. siyaasigaasi Maraykanku wuxuu ahaa shaqsi xiriir soke oo sarreeya la lahaa kooxda imaanlawayaasha ee TPLF oo dhinac walba ka taageeri jiray isagoo shaadhka sharciga wata. ninkaasi muddadii ahayd 1989-kii ilaa 1993-dii ee tirs taariikheedka Yurub waxa uu soo ahaa wasiirka kaali arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. intii ka horreysay 1987-dii ee tirs taariikheedka Yurub waxa uu soo ahaa safiir u fadhiya wadamo kala duwan dowladda Maraykanka. xilligii dowladdii madaxweyne Ronald Reagan ee dalkaasi Maraykanka waxa uu ahaa mas-uul sare oo ka tirsan golaha amniga ee qaran. waxaa kaloo ahaa kaaliyaha arrimaha kala duwan oo madaxweynaha dalkaasi waa Ronald Reagan. waxaa kaloo soo ahaa khabiir sare oo dhinaca arrimaha qaaradda Afrika qaabilsan oo golahaasi ka tirsan. ninkan oo awooddiisa dhinaca dowladda Maraykanka ka haystay adeegsanayay ayaa dhinacyada dagaalamayay xilligaas Itoobiya ka jiray isagoo iska dhigaya qof dhexdhexaadinaya ayuu qaar u xaglin jiray qaarna uu ku tuman jiray. qaar badan ayaa ka marakacaya in sanadkii 1991-dii ee tirs taariikheedka Yurub dhexdhexaadintii dhacday ee Itoobiya ka dhacday uu kooxdaasi xag jirka u hiiliyey. kooxdii dergiga bedeshay ee dergiga ka guulaysatay ee arad kiilad simid ayuu la yeeshay saaxiibtinimo xoogan waa kooxda xag jirka ee TPLF. Cohen wuxuu adoo xun u ahaa dalka Itoobiya kaasoo ka soo horjeeda oo qarqarin jiray xadgudubyada xuquuqda aadanaha ay kooxdaasi xag jirka TPLF ay muwaadiniinta dalka u geysan jirtay isagoo isku dayayay inuu
adduunka kala tuso muuqaal wanaagsan oo uu sameyn jiray kooxdaasi TPLF ta. Herman Cohen waxa uu yahay shakhsi indhaha iyo dhagaha ka xidhay dhibaatooyinkii iyo xadgudubyadii ay kooxdaasi TPLF muwaadiniinta dalka Ethiopia u geysanaysay muddadii dheerayd ee rubuc qarniga ka badnayd. Sibla Yaxyaha ayuu wuxuu u sheegi jiray inay kooxdaasi ay xoojisay nidaamkii dimuqraadiyadda ee dalka ka jirtay, wuxuuna si cad u muujinayay saaxiibtinimada xoogan ee uu kooxdaasi la leeyahay. Waxaa la arkay isagoo marar kala duwan ka hadlayay waxna ka qorayay dimuqraadiyadda TPLF Ethiopia u keentay, isagoo been ka sheegayay xaqiiqooyinka jira. Cohen waxa uu qalinkiisa ku dilayay kuwa ay waxyeelooyinku ka soo gaadhi jireen TPLF. Haddaba Herman Cohen oo waxaasoo dhan soo mariyay dalka oo kooxdaasi xumaantana sidaa u soo taageerayay ee gardarada ku taageerayay ayaa markana wada taageeradii qallafsanayd ee bilaayindhaha ahayd ee uu siinayay kooxdaasi TPLF, isagoo sheegaya oo wax ka sheegsheegaya khaladna ku tilmaamaya tallaabooyinka ay dowladda Ethiopia qaadayso ee sharciga ay ku ilaalinayso, isagoo hiilinaya kooxdaasi ay markii horeba saaxiibada ahaayeen. ka tirsan xisbiga Izema ayaa dhiigooda ugu deeqay isla markaasina ciidanka gaashaandhigii hawlgalka ballaaran ka wada dalka si amniga iyo nabadgelyada dalka loo xoojiyo iyo sarreynta sharciga ilaalinaya ee ku hawlan si dalka loo nabadeeyo. Nimcaan Cismaan ayaa soo koobaya. Madaxda iyo xubnaha xisbiga arrimaha bulshada iyo cadaaladda ee muwaadiniinta Ethiopia ee la soo gaabiyo Izema ayaa waxa ay ka qayb galeen ololaha dhiigshubista ee heer qarankaasi oo ah mid lagu taageerayo ciidanka gaashaandhigga ee dalka. Shugaasa Asafa, gudoomiyaha xisbigaasi, ayaa tilmaamay in ololahani ay ka qayb galeen in ka badan 100 qof oo ka mid ah xubnaha ururkaasi, waxaana uu sheegay in tan oo kale ay ka socoto qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka oo ay ka qayb galayaan xubnaha xisbigaasi. Geestoodana haddaba shakhsiyaadka dhiigshubistani ku deeqayay oo ka mid ah xubnaha xisbiga Izema ayaa waxa ay sheegeen in tani ay tahay waxa ugu yar ay rabaan in ay kaga qayb qaataan waajibaadka qaranka ka saaran, iyaga oo tilmaamay in dalka ay u hurayaan wax kasta oo ay naftoodu qayb ka tahay. Geestiisana Yareed Alamayo, madaxa arrimaha dhallinyarada ee xisbigaasi, ayaa waxa uu da'yarta ugu baaqay in looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan ololayaasha noocani ah ee dhiigshubista kaasi oo lagu taageerayo ciidanka gaashaandhigga. Shiwaas Asafa, gudoomiyaha xisbigaasi, ayaa si kulul u eedeeyey falalka kooxda TPLF isaga oo ku tilmaamay in weerar laga yaxyaxo ay u geysteen ciidamada gaashaandhigga ee fadhigoodu yahay waqooyiga dalka, waxaana uu shacabka Itoobiyaanka ugu baaqay in looga baahan yahay in ay ciidanka garab istaagaan isaga oo sheegay in ay sii xoojinayaan taageerada uu waddanku uga baahan yahay.